waa cadaabka todoba looga dhigay inta ilaahay laga caasiya todoba abi marka waa inaad ogaato todobaasa lagu raaciy todobaasa lagu raaciyo waagu markuu beri meeshaad ku raaci lahayd saad u raaci lahayd waxaad ku raaci lahayd waa inaad ka fakadhaawi todobada sideeda xubnood oo ilaahay laga caabudana hadda mid walba cibaadadii ilaahay ugu talagalay inaad kala timaadid oo ku ilaalisid ku ilaalisid yaa lagaa rabaa ahay marka todobada dembigu ka soo fulaa oo jahannamo lagu jaangooyey sida ilaahay qur-aanka ku sheegay wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciina lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuumun waa todoba albaab oo albaab walba todobadaas xubnood tii laga dambaabo qayb kulib minhaa baabun ucidda liman sala sayfa calaa ummati bi waxaana ka mid ah albaab ilaahay u diyaariyey ummaddayda ruuxii dhiba khalqi dhibtiisu waa xaqullaahi waa wax ku dhisan musaamaxo laakiin xaqul aadami waa wax khadara ilaahay ka tegi maayo dunuubta mid ilaahay ma dhaafo waa shirkiga midna kama tago xaqul aadami midna waa suu doono yeelo ama waa ku qaada ama iska dhaafaa wey marka todobaas xubnood waa indhaha iyo dhagaha iyo gacanaha iyo lugaha iyo caloosha iyo carabka iyo farjiga todobaas wey meelkay dembi kama soo fulo todobaasaa rabaa inaad xisaabta ilaalisid sideeda xubnood oo ilaahay laga caabudo oo sideeda jana lagu jimeeyana waa todobadii dembigu ka soo fulahay yaa cibaadul ka soo fushaa wey todobada xubnood laga dambaabo yaa laga dhacaystaa indhihii dhegihii gacanihii lugihii carabkii calooshii farjigii waa todobadii xuminta sideedaad waa xumin waxa weeye daacadeeda waa lagu qorahaya waad leedahay laakiin dembigeeda lagu qori mahayo waa qalbiga niyada qofka muminka niyatul mumin khayru min camalihi waxa wanaagsan haddaad niyaysatid caawa inaad cibaadaysatid salaad badan sadaqo badan soo jeed khayr lagu soo jeedo masaajid inaad dhisto inaad qur-aan inaad salaad tukato haddana aysan kuu suuroobin waa lagu qoray niyadaadii hadhow markuu arko daarta dambe niyadiisii uu leeyahy waxaan anugu ma samey masaajidkan ma dhisin ma niyaysatid waa lagu ahaysiiyey niyadiisi baa ilaahay u qaaday laakiin hadduu xumaan niyaysto inuu caawa wax qaribo waxado wax dilo hadduusan ficil ka geysan niyadii ilaahay wakaas bal hadduuba ilaahay darti uga tagay dembiga waaba laga sawaabinahayo waa tegi ilaahay darti baa iskaga deysa dembigaas